cadowga shaytaan, shaytaanka xaasidnimo, shaytaanka insiga iyo jinkila. Haddaadan hadda iska xorayn, ma ramadaan baa iska xoraynaysa? ilaahu ramadaan na gaarsiiye xaalad fiican anagoo ku sugan. Allah ku dhaarta waxba kaama xumaanaya, aniga ugu tijaabiya taas. Albaaqiyaatu saalixaat baa la yidhahda, waa waxa haray mustaqbalkaada u haray mid aakhir iyo mid adduunyo ku tasbiixsada. Marka yaa shaqadan ilaa qabanaya? wax kastoo hadda murugo waa ka baxaysaan, waxaad raadinaysaadna u helaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha barakaysanow, meel aad ku sugantihiin ba rabbiga yahaydan barakeeyo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Ma ogtahay ramadaan 7/20 beri basaa kaa xigta? Allahu akbar. Shacbaan bilowgeed aad ku sugan tahay bishii nuurka iyo iftiinka. Qofkaan hadda beeran beertiisa aakhira iyo middiisa adduunyana, ramadaan wax badan oo ka dheefaya ma jirto. Kuwa maxruumiinta ee la seejiyey wanaagga iyo abshirta ayuu ka mid noqonaya. Ilaahay kuwaas nagama yeela dhammaanteen, aamin dhahay insha allah. 7/20 beri baa ka dhiman, maxaa ku xisaabsan marka? Maxaa samayn doontaa? Maxaa yeeli doontaa? Maxaa ku dhaqaaqi doontaa? Maxaa hortaada yaalla? Maxaa dhihi doontaa? Maxaa samayn doontaa? qof yow insaanka hadda nool adaas ku su-aal, maxaa samaynaysa hadda? maxaa ku sugan tahay xaalkaadu? camalkaadu muxuu yahay? afkaada iyo adinkaada waxaa ka soo fulaya muxuu yahay? soo ma ogid ilaahay mar walba in bishaan lagu bandhigayo dhexdeeda, laga soo bilaabo ramadaantii hore ilaa maanta? dadda waxaa samaysa in ilaahay loo bandhigayo? ilaahay wuxuu yidhi waqifuuhum innahum mas-uuluun. istaajiya su-aal baa la weydiinayaa, waa qiyaame? dadkiiba isdaba taxan qiyaame, waa wareersan yihiin, waa yaaban yihiin. nabiyullaahi nuux bay u imaadeen, oo aadam bay u imaadeen, oo ibraahim bay u imaadeen, oo ciise u imaadeen, oo nebiyaashii dhan bay u imaadeen. intaasoo dhan ilaahay bay uga cududaarteen, waxay dhaheen ilaahay maanta inaguma hortaagi karno, inaguma hortaagi karno maanta. ilaahay maanta wuxuu caraysan yahay, cara uusan weligii caroon, dib dambena u caroon doonin. marka ilaahay waji ma siin karna maanta? nafsi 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 idhabu ilaa ghayri, ha naftayda hadda ii badbadaado. waa nabiyullah, nabiyaasha ilaahay, hadda waa khaliilu raxmaan, waa ibraahim, hadda waa nuux, hadda waa aadam, hadda waa ciise, ha kuwaas waxay leeyihiin nafsi naftayda hadday maanta ii badbaadaan, nasiib lahay aga taga dado, anigu ilaahay idinkagama ergeyn karay maalin sidaasu wey. laakiin yaa qaadaya calankaasi shafeecada? nabigaada maxamed calayhi salaatu wasalaam. magaciisa haddaad maqashay ku salli, magaciisa weynaysii, isagaa ilaahay carshigiisa intuu ku sujuudo, sujuuduse weligii sujuudin baa ilaahay wuxuu leeyahay muxammadow kor u qaad wejigaada kor, waxaa rabti weydiiso waa lagu siinayaa. markaasaa nebi maxamed wuxuu leeyahay yaa rabbi ummadda kala xukun, ha kala kii naarli iyo kii jannale kala xukun, waa la wareersan yahay. dhididkii dadkan ka imaanaya qirqiyi qaarkood, qoraxda halkan wey, laakiin kuwa ilaahay carshigiisa harsanayaan hooskiisa, halkaasi waxaan naga daawanaya. kuwa ilaahay taaj buu xiraya, ku sharfay ilaahay baa soo dhaweynaya. ilaa kuwaas naga yar ilaahay soo dhaweyn doono. nebigaadaa kuu shafeecay, asagoon ku aqoon oo ku maqlin ayuu kuu shafeecaya, oo kaa walwalaya, oo uu kaa yacni haddii la kurunya fikiraya sallallahu calayhi wasallam. marka camalkaada la qaado, nebi maxamed la tuso khamiis walba hadduu wanaagsan yahay, ilaahay buu leeyahay ku dhahaya alxamdulillah, ilaah wada waafajiya adoonkaygaas adoomadaydaas wanaag. hadduu xumaan yahayna camalkaadaas, ilaahay u dambi dhaaf hebel ama heblaay. nebigaa naxariista wuy, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. nabigaasaynu har iyo hamin khilaafaynaa, amirkiisa ka leexanaynaa, akhlaaqdiisii ka leexanaynaa, wax kalena aan turjumaynaa, wax kalena ku meeraysanaynaa. qurunkii uu naga reebay oo danteennu ku jirin baan dhex wada fadhinaa, hadday noqoto xin iyo xaasidnimo iyo colaad iyo haddii la kulanyahay qabyaalad iyo qurun iyo wax isdaba maris ribo iyo laaluushii balaayo dhan, ilaahu noo dambi dhaaf. marka nabiyullaahi maxamed wey calayhi salaatu wasalaam, walaa sawfa yuctiika rabbuka fatardaa, ilaahu na raalli geli. marka maan ramadaan waxay ilaa naga wada xiga dhammaanteen, waa inaynu dadaalnaa, dadaal muujinaa ugu yaraan inaynu isbedelno. isbedel waa bisha isbedelka, inaynu isbedelno, isdiyaarino.
dagaal haddaad gelaysid sideedaba dagaalka ma la iska galaa mise waa loo diyaar garoobaa awooddaadan qiyaasaysa soo maa cadowgaada awooddiisa qiyaasaysa soo maa wax kastoo loo baahan yahay diyaarin dagaalka iyo diyaarintiisu labay kaleeyihin haddaad iska jiifto cadowgaada usii xatid soo dhibaato maa cadowga shaytaan haddaadan hadda iska xorayn marabadan baa iska xoranaysa cadowga shaytaan shaytaanka xaasidnimo shaydaanka insiga iyo jinkila haddaadan hadda isku xorayn ma ramadaan baa iska xoraynaysa maya ramadaan waxaad guranaysaa waxaad bislaysatay bishii ka horreysay ee shacbaan bishii kasii horreysay ee rajab waxaad bislaysatay karsatay beeratay baad guranaysaa ramadaan markaasaa ramadaanku kuu dhadhamayaayo macno kuu samaynaya markaasaad cibaadadiisa ku raaxaysanaysaa ku iftiiminaysaa ku nuurinaysaa hadda isbeddel xiqdiga noloshaada ka saar uurkaada ka saar xasilnimada iska saar wanaagga ku dadaal istikfaarta badi salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam ilaahu ramadaanna gaarsiiye xaalad fiican annagoo ku sugan caafimaad qabno amni alla nagu gaarsiiye kuwa ku guddana allow naga dhig inta colaad haysatay inta abaar haysatan rabbi ha ka dulqaad ducada ku dadaal waa bil ducatan shacbaan bil duca wey waa bil khayr wey salliga rasuulka badi inaa mid kuu sheega ma rabtaa salliga rasuulka ilaahay badi goor kasta badi wallahi waxba kaa xumaan maya wallaahi allah ku dhaartay waxba kaama xumaanaya anigagu tijaabiya taas qaarkiina waad ogti salliga rasuulka badiya sala allahu calayhi wasalam badiya ku khasaari maysaan wallahi ku khasaari maysaan tijaabi ogaada salliga rasuulka badiya sala allahu calayhi wasalam markaad maqashid markaa kugu soo dhaco waxaad akrinaysa marka magaciisa lagu shego xitaa qof magaciisa maxamed la yihahda marka loo yeero nebi maxamed soo xasuuso ku salli ilmahaada markaad u yeeraysay maxamed haddii la yihahdo nebi maxamed soo xasuuso ku salli salliga rasuulka badso hadda soo gado waxaad ku tirsatid gacantaada ku tirso tusbaxa soo gado aaladda kale wax lagu tiri ku tasbiixsada ku tasbiixsada wallahi waxba idinka dhici maya xitaa noloshiina dhammaana asaga adaad ka dhigtaan iyo wax kasoo akrinaysaan waxba idinka dhici maya salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku istikfaarsada albaaqiyaatu saalixaat akhriya laa ilaaha ila allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah xasbuna allahu wanicma alwakiil subxaan allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah allahu akbar albaaqiyaatu saalixaat baa la yihahda waa waxa haraya mustaqbalkaada u haraya mid aakhiriya mid adduunya ku tasbiixsada marka yaa shaqadan ila qabanaya maalin kasta nebi muxamed sala allahu calayhi wasalam boqol jeer ku salli laa xawla walaa quwata ilaa billaah maalin kasta waxaad akhrisaa boqol jeer maalin kasta waxaad akhrisaa boqol tasbiixa maalin kasta waxaad akhrisaa boqol istikfaar ah waa wax yaroo kooban wax badan in ka qaadan maya yaa shaqadaa ila qabanaya istikfaar boqol ah xawqaloo boqol ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah tasbiixoo boqol ah yaa samaynaya salligoo boqol ah yaa samaynaya hadda ku dhaqaaqa ku istikfaarsada ku tasbiixsada wallahi waxba idinka xumaan mayaan anaa idin ballan qaada wax kastoo hadda murugo waa ka baxaysaan waxaad raadinaysaadna u helaysa ku tasbiixsada markaa intaa dhammaysaan shantaa boqol min boqol ah magac ilaahay oo magacaantiisa ka mid ah midkaad doonti midka adiga xaaladaada markaa munaasabada oo aad tusaaloo kale alraxmaan naxariis baa rajaynaysaa alkhafuur dembidhaaf baa rajaynaysaa alkariim deeq baa rabtaa alrazaaq irsaaqad baa magacaanta ilaahay xaalad kastaad ku sugantaa mid baad ka helaysaa midka markaa aad jeclaatid kun jeer ku soo qati kun jeer kun jeer bas waad liibaantay maadan khasaarin qof kaa fiicanna adduunka ma joogo mana imaanaya ilaa qof intaad akhrisay in ka badan akhriya mooyaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dembi dhaafo tawfiiqdana waafaji caafimaad uu nasiiyo inta walaalay halkaa nooga xiran ee halkaasi naga daawato ee intaa nagala socota ilaahu muraadkooda u sahal mid ugu sahal ilaahu abshir iyo bishaarooyin tiro badan oo iska soo daba dhacda sii dembigoodana dhaaf ilaahu rabbiyu ammaan nafeed iyo ammaan nololeed si saaqada u barakee awlaada u barakee shaqada u barakee caafimaadka u barakee wax walba sii rabbiyu ilaahayow ugu kaalmee noloshooda ugu kaalmee wax walba oo sharana ka difaac ilaahay haydan barakeeyo horey u socda baaraka allahu fiikum barnaamijtuna kala baaqan mayaan ramadaan iyo shacbaan ku saabsan insha allahu tacaala.
wax kasoo naftaada dareemayso, anaa halka kan kuu soo dhigaya. U diyaar garow. Jazaakum allahu khayra.